mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta salaan waxay ugu tageen madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Absuga oo ka mid ah beelweynta Abgaal ayaa waxay wadeen xoolo nool iyo raashin, waxayna ku wareejiyeen ciidamada badbaadada qaran. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha Absuga ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Waxay wadaan waa wax yaro afuraho walaalahood ay ku taageerayaan ciidanka in cawo lagu afuriyo. Soor badan iyo sad badan ay macnaha lasoo hormareen ma wadaan. Waxaad ku aragtiin ku qaadha kuna soo dhawaada walaalkayga waxsiinin waxaa la yiri warkaysa mahay. Waxaan ku nimadaa walaalkayga waxsiinin warkaysa mahay waaye saas inaad ku soo dhawaatiin waxaad aragtay ku sabirtiin beesha intaa waa kama gumayto cidlo doolla iyo walxaa lagu yaqiine. Waxaad aragtay maanta aad ku qaadateen socodkeeda keliyan maanta meye waa soo noqnoqon doonaa wax badan insha allah. Garabkaaga taagana adeer Muuse mas-uul waa mudulood magacna Muuse Suudi waay ilaaha ku boqro adeer jir oo joog adeer jir oo joog xaaji Muuse maadaama aan kaa soo daanay tolka haddaan nahay waa ku garab taagneen niyaddaan kugula kaala jirnay qalbigaan kaala jirnay yaa waxaa waaye waxaan diidanayn lebes wejigeena unbaan kula joogin laakiin wejigeena maanta waa keenay wax yaroon wadnaa inta yaroon wadnaa inaan nagala guddoontida rabna berrito iyo maanta waxay noqotana kaama maqnaaneyno hili hoobna gadaalan kuula taaganay ho waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala niyaddeena hadda meel bay u wada jeeddaa haddaan nahay dadka deegaankan guulaha iyo badbaadada iyo sharafka aan rajaynaynana inaan si wadajir u wada gaarno ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kuna soo dhawaada gurigiina yaa imaateen dadkiiniyo halgal ku jira u imaateen waana idinkaga mahadcelinaynaa tana difaaceysiiye inta noogu jirto magaciisigaba kor allaha ka dhigo adeer Muuse anaga adiga madaxaaga ilaahay weyn ka soko yaa intii madax iyo intii mas-uul madaxoodan ku jiifnaa inta magaca leh ood aad doonaysiin iyo mas-uuliyadda iyo dadnimada oo magaca Soomaaliyeed hadday ka soo dogato nimba reerkiisa sariirtiisa soo saxaa dhow nin walba sariirtiisa kor allaha uga dhigo beesha waxa laga sugaayo ma ahan intaan ma ahan xoogaa yacnii anagu xaalada degnaana ma cali Cumar la yiraaho wax jecel aan ku baana deeha degnaa marka waxaan ugu aragtiin nagu qaadha raalan ahaada sidoo kale senator Muuse Suudi Yelxuu oo wakiilka ahaa ciidamada badbaadada qaran ayaa la wareegay xoolihii raashinkii wuxuuna ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen beelweynta Absuge waa mahadsantiin boqolkiiba boqol hantidaad keenteen wax yar ma ahan waxaadna u keenteen dalkiina badbaadadiisa ciidanka ugu jiro dhufeyska cidda xoolahan keentay oo Absuge waa u mahadcelihi boqolkiiba boqol aan u mahadcelihi geela afka u si dheeriya geela midna waxaa la yidhaahaa hebooyska geel waa magaca waa wadaaga laakiin amiira waayo kuwan waa geel shilisahoo waa weyn oo haye mataqaanaa oo shan neef oo adcunkiisa hal walba adoogii la jecel yahaa lagu askaa waa la soo maray waa ku mahadsantihiin waana taariikhna waa leedihiin dadaal haddii loo fiir taariikh buuxda oo xukunka iyo hay'ahee darajada iyo waxaasna waa noo leedihiin marka aadan idinkugu mahadcelihayna waa idinka guddoomay dadkaad u keenteenna iyagoon laga dhicin ku salmi doona Cabdiraxmaan Kambaal goobjoog Muqdisho.